fadhigiisa ka mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland waxa mudanaya ka tirsan aqalkaasi ay keeneen mooshin sharci oo la doonayo in lagu saxo isla markaana wax laga bedelo heerka cashuuraha Soomaaliland ee heer 320 xilmaan Jamaal Cali Aadan ayaa mudanayaasha aqalkaasi ku akhriyay sababta ku kaliftay inay mooshinka sharci keenan shirgudoonka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo xogayaha guud ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ujeedo soo jeedin xurin ceer ujeedo soo jeedin xurin xeer mudane gudoomiye mudanayaal anagoo ka duuleyna hirgelinta mabaadi'da dhaqaale ee ku tilmaaban qodobka 12aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland farqadiisa koobaad qodobkiisa koobaad farqadiisa qodobkiisa sideedaad farqadiisa koobaad oo jideeyay in muwaadiniintu leeyihiin xuquuq siman anagoo garowsan ujeedooyinka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee jideynaya cashuuraha say dawladdu u gudato waajibaadkeeda la xiriira bixinta adeegyada kala ah sugidda iyo ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha dalka iyo badbaadada nafta iyo hantida muwaadinka dhismaha iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaale adeegyada bulshada sida waxbarashada aasaasiga ah biyaha iyo caafimaadka annagoo mudnaanta siinayna mabaadi'da maamul daadejinta dastuurku jideeyay ee la xidhiidha adeegyada dawladda ee ku tilmaaman qodobka 212aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobka 15aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 320/2019 annaga oo maanka ku hayna habraacyada maaliyadeed ee lagu jideeyay qodobka 78aad 98aad 90aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 320/2019 annaga oo garowsan ahmiyadda ay leedahay kobaca dhaqaale ee dawladaha hoose iyo in si siman ay uga faa'iideystaan ilaha dakhli si degmo kasta oo leh kastam khayraadkeeda dabiiciga ah sida dhoofka xoolaha xabagta iyo faleenka in loogu cashuuro kastamkeeda looguna jaangooyo ilaha dakhli ee dawladda dhexe siiso degmooyinka ee ah cashuuraha kastamada annagoo ahmiyadda siinayna lifaaqa soo jeedinta guddiga dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada ku ansixiyay miisaaniyadda isla markaana jideynayay in habraac sharci oo xeer jideeyay loo maamulo kabka 200% ee horumarinta gobollada bari markaanu qiimeynay caqabadaha uu lahaa xeer 12 oo ahaa xeer maaliyadeed oo la baabiyay jiritaankiisa xeernimo isla markaana loo dhalan bedelay qodobba kamid ah xeer lambar 320/2019 haddaba annagoo tixraacayna qodobka 47aad farqadiisa labaad ee dastuurka iyo 33aad farqadiisa koobaad xarafkiisa ta ee xoroosaadka golaha wakiilada xeer lambar 2022 waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin mooshin curin mashruuc sharci maaliyadeed si waafaqsan qodobka 24aad farqada koobaad ee xoroosaadka golaha mashruuc sharci oo jideynaya kabka horumarinta gobollada bari iyo nidaaminta cashuuraha dawladda dhexe u qabato dawladaha hoose sidaa daraaddeed waxaanu ku rajaynahay in soo jeedinta mudanayaasha mudnaan gaar ah la siiyo isla markaana loo maro habraacyada xeer hoosaadku jideeyay warsiime Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telecom kugu sameysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ay ku sameysay shirkadda Telecom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah ku shubo $100 oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimista todobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah
كوشو صدح دولار او هل سديد جي بي او داتا كوشو شن دولار او هل شن يلواتن جي بي او داتا كوشو طبان دولار او هل شن يكونتن جي بي او داتا كوشو شن يطبان دولار او هل بقول يصدن جي بي او داتا كوشو لباتن دولار او هل انترنت ان حد بنين ادو استعمال يمد بلا قراع دولار حدق سديد سديد شن أفرقيت أما الشلنكا حدق لبا لبا شن أفرقيت كفا إذا يسوقي مالي بيستا بلاران يكوس ميساي شركة دا تلسوم تايوا تلسوم تايوا تلسوم